السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحنا السود عشق إني سيركل جيومتري أكا واحنا قلنا وحال هو أكلينج أكا أك وهران سوق عادنا وقانسو ليه بيا قانسو وقرانسو هران سوق عادنا فيديو جي هوري يرد عها وهي مركا ليرا كلين كثكا أكا تصال لوسو سارا سين أوقن هاي أكا ذو واحن صوت المامني صراحة وقيب سيركل كاميدا صراحة وقيب وريق سيركل كاميدا أما سيركل كوا كاميدا إمك صراحة حركاس صوت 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 إلا حركات صراحة حين أقول نسا وقاك وقاس قاس يرويين وقاس وريقس حركة قبل أول حركة كان هو قانص فهيه قانص حركة انت هسبر منين ليه ركيد سو صارنا هادان تاي قيب وريكي أما سيار كان فرس كي قوبة كم دا وي ما كان سين أغني هرتو وريك قوبة أما سيار كان فرس كي سيو لوسو كابيها وريك أما ميريس كسوهان ميريس يو وريك اسمي ميريس ليه ركن قوبة ku hay daaman ee waxa lagu helaa 2 by r 2 by r balaa ama by times d ama by times d inoo lagu helaa by times d waa isku midon yaani radius ma kala bacal laba lagu dhuftiyo de damage uu heeso marka labadan baa lagu helaa way marka qaacidan waxa lagu helaa wareegan goobadan dheer dheer ka wareega goobadan baa lagu helaa sa marka haddii tsahan koodi tenta sarba soo qaadna 2 by r bay wara garan yani dente ina waxay tahay 3 by 4 ama 2 by 5 bisan baa qaadan marka maadaama yadoo dhamaan sare intan lagu helo haddii in kamid lagu weydiiyo soo in kamida ma hayraat ma haweenaad maxay yana lagu helaya marka wareega goobada qaacidan waa wareega waa bay radians bay radians maxaan uga jeedaa waxay ku xisaabsan tahay bay kacanay ku xisaabsan tahay imaga deeno ama bay dhraadena aanan imaga deeno soo qaadan diameter goobadan waa in soo soo charno waa in soo qalcuno point point ka bilaaso ahaan anu u soo gacabno dhexroorkeeni salaahan aan taa soo qaado kaso qaad salaahan kaso qaadan in koobad sayid salaahan xirkoodi marka hadayno saagu soo cabirno hadana sida yani waxa ka naga soo baxaya maxaa tahay wareegi u beere bay reed yani soo bay dhahroora way marka qaadada beerheed aan isweeyaan habri keda kaana wax weeyaan waa 306 degree wareega koon ku dhameeyay sare waa bay degree marka tan ugu cabiro degree bay angle marka loo cabiro tan ahaan inta gudaha wareegta wareegan waa 306 degree wareeg dhameeyay waa full rotation way marka haddii in kamid la raadinayo waxay noqonaysaa markaan maxay noqonaysaa marka waxaa lagu siinayaa xagal baa lagu siinayaa marka xagashaas iyo qaacida iyo qaacidan baa isla kaashanaysaa marka arc length-ka waxaa lagu helaa tiitada loo qeyo 306 degree oo lagu dhuftay 2 by r tiita waxaa dhaa waa xagasha dhaa tiita xagasha ayaa loo dhahaa xagasha marba lagu siinaya ayaa tiita migeeda loo soo gasaa tiita I think in a saa qorantay tiita there way akaa bal aan tusaale galno
سامي في حنا وحان كشكان يوم اوكي سي لو فهم وحان كشكان يوم وين اتصار قادنا انتس سنتر اوكي way marka hadeen tusaalahan si fiican u eegno waxa lagu yiri lagu yidhi an arc qaanso subtended is an angle of 100 at the center of the circle which is 10 cm find the length of arc waxa weeyaan an arc subtended subtended is an angle of polar yani qaanso ayaa waxay ku fidsan tahay ama ay ka samaysan tahay xagal boqol la hindi kiriya yani maxay toolay qaansadan marka qaansada loo la sheegay waa tii halka hadda a iyo b kaligaa tusaal ahaan pointigeeda iyo pointigeeda waa muhim qaansada imka loo jeeda waa halkan waa tan weyaan waa tan waa qaansadaas maarta anigaa yar madoobeeyay si looga fahmo ha marka qaansadan waxay ka samaysantay xagal boqol iyo labaatan digriya xagal boqol iyo labaatan digriya he ka samaysantay sometimes ay ku fidsantay yani qaansadan waxay ku fidsantay sometimes waa ku fidsanaa halka ilaa halkaas boqol iyo labaatan digri kama baxsana ay ku fidsantay marka radius ka gacanka goobaduna waa 10 centimeter goobada waxaan jeedaa ha goobadan tahay way hada waxa la dheerka goobadan raadi dheerka sorry dheerka qaansadan ama aakda raadi marka waxaan sameynaynaa yani maadaama kan 600 goobada dhamma maadaama 600 kiri tahay 600 ka dhigayna ay u dhigmaan 2 by r yani 600 ka dhigay maxaa u dhigmaan 2 by r baa u dhigmaan br wareegi bi radians 600 kirina waa wareegi by degrees way dheerka maxaan ku raadinaynaa marka waxaan horeynaa qaacida maxay ahayd arc lengthka marka maxaa lagu helaa waxay lamid tahay xagasha lagu siiyo oo boqol labaatan ahaan loo qeybiyo 600 digri waxay ka noqonayso kadibna intaasaad ku dhufanaysaa 2 by r maarta marka xagasheyna maxay lamid tahay waa 400 digri loo qeybiyey 600 digri loogu dhuftay bay waxaan qabanaa 2 by 5 baan qaadanaynaa loogu soo dhuftay radiuskiina waa maxay waa 10 centimeter way ha okay markaan isku dhufto 400 marka loo qeybiyo 360 ولا فار بيتري عن سيك البوان تي جي بقول لا تمك الله قيبيو طيب انت هسرس ودو فنيات بقول لا تن لا بقول دو فنيات كده تونك شو دو فن سوي ما كان ثاني واحد بقول لا تن كده فن لا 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 تونك شو دو فن نك شو دو فن مرتا وشانكم labiya ka tokun istabool labiya ka tokun istabool salna tokun labo labiya ka tokun istiyad boqol loo qeybiyey 2520 way marka waa 5 to 0 loo qeybiyey 0 waa 29.95 marka arc lengthkeena muxuu inoo soo baxay 29 sorry
waa 20.995 cm. Marka dherer halka laga soo bilaabay ilaa halkaas dherkeedu muxuu noqonayaa 20.95, sorry, hadalka naga dhacay qaladka. Marka taasna iyana waa muhiim. Okay. Marka taas maxay, marka inta maxaa la isku dhufanayaa? Saan kan ila yirfeen waa muhiim. Eegi tan waxa ka dhigan tahay, maadaan si kala uga shaqeynaba. Oo qaabkii bay analysis ku raadino. Imka 360 degree ay 2 by r lamid yihiin. يعني هو فور روتيشن حاجة سنة بقولها سنة تكريسو ماي كسا ما يسنتي يعني وريجن 2 باي آر كاو حو كسا ما يسنتي فور روتيشن شاب بقولها تكريا وريجن قان سدن يرنم حو كسا ما يسمي حاجة بقولها تكري وريكتي ما عرفتها مرقا دي سيح بقولها تكري لما يسيرون 2 باي آر يهي دي بقولي لا تن تكري نم حو مولا من نغني على مشقال كاقا وانان وايدي قنات سوانا قرام مرقا دي كروسيس بلفاننا kan sax 106 degree way ku dhacdo waxa la mid tahay 109 ta ku dhufan 109 markaan ku dhufano laba ala 104 pi r pi dana si bedel laba 106 way waxa la mid tahay 3.4 degree ku dhufan 753.6 ku soo dhaftay tiriis kuma hayna tiriis kuma hayna sanad waa toban buu hasana toban ka antana toban soo dhaafay sorry aan ka ansu aad isku aan ta aad soo dhaafay hawa tan hoolstay abqoliya fartan abqoliya fartan logo se total 3.14 logo se total 12 ha sabqol li hidan y tikri hala meta wa 7536 anda sawa dhanka soo qaybsa sabqol li hidan tikri kana sabqol li hidan internal hall kaysa 7536 waxa ma kaayna soo baxdaa way way ina soo baxdaa oo dheer ka inaga dhigan goobada waxaan jeedaa aakda kana 20 marta isku umbeena soo baxdaa 20.9 20.93 way markaa waxaan u qaadanay dheerarkii qaansada marta marka sababtan la isku dhufanaya qaacidan loo sibax kala maaha waa bay qaabkii waxaa lagu saaray maxaa dhahaa ratio kale haddii sax 106 degree or degrees ay la mid yihiin intaas oo radians intii aad la mid yihiin 106 degree na imisa la mid noqonaysaa bay wada haystaa inta ku bidaw intaas waa maasan insha Allah waxa ay fahmi gudan way ugu soo cadon taa wixii qaada wixii kala comment ku soo gudbi si aan sheegada xisaabo faa'iideen wa salaamu alaykum.